الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا، وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله، فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة، وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب. درس كوح قبل أبما يا آية أفريت الضباط كم إذا سورة التوبة مرافقين تولي سفوين كودي هذا اللي يتبع إلها وحسي يدا سفوين كان قرآنك كو يالا إلى قيامها الآخرية حتى يرث الله الأرض ومن عليها حلو وحا نولك كنو لنت إلها ونحل يا الدنيا ذا وسبدل قصة مين يكهر ساسا الآخرية آياتك وايو وقيم للدون أيو إنه يومد كتوس طوحة آيات كبير شادين أيان يكوها قيان ومد أجياشة أما قرون تهدي يتشارس كسوة دبان نقونا يا عالم كنا مدو مروا البطل مانو أوي وحي حونا قرانكو كدي قيانا إنه كفوق هذا وحي واناكسنا وفرينا إلي مادان منافقين تبا إلهي وكورها ما وحوري يحلفون بالله إلهي بكل أرن أيان ما قالوا إنه أنا أرن هذا الكالا ويديي ولقد قالوا وحي الهدين كلمة الكفر يريد قال لماذا كيني وكفروا بعد إسلامهم انتي مسلمين كذبنا ويقالوا بين وهموا بما لم ينالوا وحاني قارين ويدونين وما نقموا مين عن أصحابته إلا أن أغناهم الله إنه إلهي غني كدقي ورسوله الرسول كيسنا وغني كدقي إياه أيوم بان عيب شيئا كوكالفين من فضله ليرات كيس فإن يتولوا بو إلهيدي فإن يتوبوا هدي أي مركا طوبت كانان يكون خيرا لهم طوبت كان كاسوا وناكسين وإن يتولوا هدي أي سيج يتدان يعذبهم الله إلهي وعذاب الدونا عذابا أليما في الدنيا والآخرة عذاب كل الدنيا يا آخرة ومريو وما لهم ممسقنان في الأرض من ولي وحوهيلية ووليه كقرمدائي ولا نصير وحوهيلية مدنه لمايان نمن المنافقين لا يراه كأقدوا وقت جار رسولك صلى الله عليه وسلم ومدينة جوعي أو شدة ذو آد وبطيد أي هل كان إلى هاي وكجور رما تلمامه ذا قرآن وأنا منهج كقرآن ونبري سيد هذه جينا بجنا هاي عليه سلامة والسلام قف كسر للديده إن آد لاقى يحس فوين كيت سيسنا سوء جاده وما ضنا أقرته مركان نمن كان هذا لذا قرآن وتلمامه يو إفاش حن أي كجالو بين وكورما يا وحي هاي نبي عليه الصلاة والسلام استغى صفر كتيرة صوص صعبة أي وحل السعدين منافقها ولو لنتري عبد الله ابن أبي ابن الصلول نكا منافقها وحا أمقلي لبني نوضق على ماي أو أنصار تأيو إيه مهاجرين تكمدة marka labada nin midba waxa wariya ansaaray ki kalena waxa wariyaa muhaajirinaay soo anigu qolka maan dhalan ninki tiib u maqlayo waxa wariyay
warma maanta ayay waxyeelayna soo gaarsiiyeen nimankii qaxoontiga ahaa ee Maka ka yimid ee Madiina ka yimid. Xaalkeennu waxa uu marayaa buu ayagaaga naaxi ha ku cunee, waa mahmaha fool xun oo carad buu ay lahay. Yadigii asxaabtu u soo qaadanaya dabeedna sida ay ka warantay suuratulmunaafiquun erayadiisa waa kii lahaa ilaahay markuu ka warramaya hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaahi xataa yanfaduu, war nimankaa waxba dambe ha isku siinina buuri, waxaa siisaan yuu jirin ilaa ay ka kala yaacayaan maxamed. ilaahay baa taa uga jawaaba waxa uli walillaahi khazaa'inu samaawaati waalardi walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun, ilaahay waa iskala qasnadaha cirkiiyo dhulka ee arsaaqdiiyo naxariistu ay ka timaado ee munaafiqiintu ma fahmayaan. waxa ay markaa uu lahaa ninkaas markaanu madiine ku laabanno waanu ka saari doonaa kuwa qaxoontiga ah, lain rajacnaa ila almadiinati layukrijanna alacazu minha aladal ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. مر والبا إلهي وقت جوابي إريادا كوركي وريب النبي قوير عليه الصلاة والسلام وحول ور إريادا المطري وإنتي عن قرآن كسوات دقين كهر إنتا صوالا أيوم مرأينا عنه كلمات كهران تيبا إلهي وكور رما وحول يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وعي كل دارتين إنا أوران إلهي باكمر خاتك عايو وحولي kelimadii gaalnimada keenaysa bay yidhaahdeen intii ay ashahaateen kadibna way gaaloobeen. markhaatiga ilaahay keebaa ka wey. qul ayu shayin akbaru shahaada qul illaah, markhaatiga u weyni waa kaa ilaahay. waxaba ilaahay uu tilmaamay arrin kale inay isku dayeen wahamoo bimaa lam yanaalo, waxaanay gaadhayn inay dooneen oo maxay ah inay nabiga dilaan bay dooneen calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu isagoo socdaal ku jira dagaalkii tabuukna ka soo noqday ayaa meel karina buu ku saagaago. munaafiqiinta waxay ku arrinsadeen intay wejiga soo duubeen gaadiidkooda inay soo eriyaan, oo dabeetana la yidhaahdo geeli baa isku diday oo isjiray nabiga jarkaa ka tuuraan. ilaahay baa u waxyooda arrintii u sheegay in ilaahay difaacayu ilaashanayo oo uu gurmanayo ka warhayo yaa ku dhacaya yaa u siibanaya u fakanaya. wallaahu yacsimuka min annaas, ilaahay baa waxa uu leeyahay dadka rabbi baa kaa ilaalinaya, gacan bani aadam ku dhiman mays. nebigu asxaabtii buu sheegay uuhi qaar baa halkaas soo gabaara gurdaynayo waxaa doonaye bal ka warhaya. dib baa loo eegay oo markii la arkay inay soo socdaan baa arrintii ay ku fashilantay. wahammuu bimaa lam yanaalu, waa dilkii nebigay dooneen. arrinta nacaybsiyaha waxa ugu wacan ilaahay inuu qani kaga dhigay, rasuulkuna qani uu kaga dhigay fadliga ilaahay. iyaga waxbaa la siiyey, asxaabta waxbaa la siiyey, adduunkii iyagu helaa waa uga daray, kii asxaabtana way xaasidayaan. ilaahay waxa uu leeyahay toobaddu way u furantay, albaabkii toobaddu muu xidhmina wuu furan yahay, hadday toobad keenaan dambay u tahay iyo khayr, hadday toobad keeni waayeenna rabbi waxa uu leeyahay cadligaygii iyo cadaabkaygii waa halkii, inaan cadaabna ku abaalmariyo cadaaladdana ugu miisaamo. wax difaacayo oo weliya nasiirina ma jiro, weligu waa cid ka hor joogsato xigta waa ku maratuurta, nasiirkuna waa cid dhibaatada ka dulqaato u hiilisa. waminhum munaafiqiinta, waxaa ka mid a man caahada allaaha, mid ilaahay la ballamay, lain aataanaa min fadli, intuu dhaartay buu ihi haddii ilaahay dheeraadkiisa uu na siiyo, lanasadaqanna waanu sadaqaysan doonaa maalkan, walanakuunanna waxaanu ka mid noqon doonaa min asaalixiin dadka waan wanaagsan. falamaa aataahum min fadli, markuu ilaahay maalkii iyo dheeraadkiisa wax ka siiyey, bakhiluu bihi way ku adaygeen, watawallow way sii jeedsadeen, wahum mucriduun iyaga oo sii fogaanayo, dee aan innaba soo laabanayn. waxaa halkan culimmadu ay ku xusaan mufasiriin kathiir min almufasiriin aayaddan inay ku soo degtay nin asaarta ka mid ahaa la odhan jiray faclabat ibnu xaafi, ninkani faqiir buu ahaa faclabe la ydhaa. nebigu u yimi waxa uuri ilaahay xoolo i weydi, dabeed rasuulkuna waxa uu yidhi baa qisadu ay sheegaysaa, xoolaha fara badan maad iska dayn, way xakiyaa faclaba, qaliilun tu'addii shukra khayrun min kahiirin laa tutiiqu, war in yarood mahadnaqeeda karayso ayaa wax badan oo aanad karaynin kaaga khayr badane, maad iska daysid maalkaa badan. markii dambena waa loogu duceeyo, xoolihiiba aafeeyo, jabac iyo jabacaadba ka tagsiiyo, sakadiina wuu diiday. saasaa qisada ku sugan, inkastoo la odhan karo sugitaanka qisadu ilaa heer cinda almuxadisiin aada uma sii adka kolleyba waxa, laakiin cad calaa kulli xaal, dad munaafiqiinta ka midi inay ilaahay maal weydiisteen
oo waliba aad u dhaarteen haduu ilaahay maalkaasiiyo inay aad u bixin doonaan ilaa ay gaadhaan salaax ilaa darajada saalixnimada ay gaadhaan. Markuu ilaahay xoolihii u dhiibayna way ku bakhayleen, watawallowhum mucriduun, bakhaylnimadiina waxa ay daba dhexalsiisay munaafiqnimo ku raasuqday, sidaa ilaahay aayaadka dambe uu ku xusayo. Waa tilmaan uu qur-aanku ina barayo insaanka inay dabeecad u tahay, laakiin qofka ilaahay uu dhowrayo wuu ku yareeya arrintaa, waana ka ilaaliya. Maxaa yeelay insaanka sifadiisa waxa ay tahay haluuc inuu yahay. Inna alinsaana khuliqa haluucan idaa massahu sharu jazuucan wa idaa massahu alkhayru manuucan. Bani aadamkii waxa uu noqday mid argagax badan marka sharku uu soo gaadho. Khayrku markuu khayr helana wax miyir qababa haddaad aragta wey. Sidaa darteed waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay sina kumaroone. Bal nimankan munaafiqiinta faqriga ka cabsanaya ee markii la siiyeyna xaaladoodii sida noqotay. Qofka muuminka isagu sidaa maaha, maalkiisu waa mid xalaala, marka loo dhiibo wuxuu garanayaa xikmadda loogu dhiibay inuu ilaahay iska leeyahay, laakiin ammaana loo dhiibay ay tahay dariiqadii loo amray inuu u fuliyaana ay la gudbanta, taasuu ku xisaabtamaya. Markaasaanu dabeed dhex dabaalanay. وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهَ لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ مِدْ لَبَّلَّمَا إِلَهِ ذَا كَمِدُ هَوَلَ إِلَهِ فَضْلِكِ سَهَتُونَ سِيَّا لَنَسَدَّقَنَّ وَنُصَدَقَيْسَنَا وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ. مركو إلهي مالكي سيبه بخيلو به كو أضيقه مركا أضيق إيو وحن بخيل لماذا الله يدعى ذا وصفوين كمنافقين سدا قرآن كو نبرأي إلهي يجيب كسي ورما وحاول فأعقبهم وحعرب إلهي وقردق وأكدن بيسي حال كودي نفاقا منافق نما وفي قلوبهم قلبياش وذا الدكتي إلى يوم يلقون إلى مالك إلهي لكل مياه بما أخلف الله كبحد إلهي كقبحين ما وعدوه وحيا أبلاً قادين وبما كانوا يكذبون أهانتي أي هايدين كوا بينين أي حق ألم يعلموا ميانا وغين منافقين تاسي أن الله يعلم سرهم إلهين وغانا يوحي قرصريا والنجواهم وحاي كف قيامبا وأن الله علام الغيوب إلهين وحهم مقان آذو أكسوية ميانا وغين لا بأما هكم مقان آذو أما مستقبل كبار. Bal waxaad eegtaa munaafiqnimadii iyo maalkiioo la isa siiyo oo qofku aanu ilaahay waxba uga ogolaan amarna aanu qaadanin, arrinkeedu halka ku dambaynayo. Ilaahay waxa uu fa acqabahum nifaaqan fii quluubihim, acqaba waxa uu arrinkoodii ku dambaysay oo cidhib uga dhigay munaafiqnimo qalbigooda degtay ilaa maalinkay la kulmayaan ilaahay. Markaa munaafiqnimadii de intay xubnaha iyo qowlka iyo meelahaasa ka joogtay waabay sahlanaydee qalbigay degtay, waa xumaan soo noqnoqoto ku raasuqday qofkii. Maxaa sabab u noqday? Waa ilaahay ka bixiddii ay kaga baxeen ballanta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka waramayay qofka munaafiqa ah sifooyinkiisa, waxa uu lahaa markuu ballanku u qaado wuu kuu jaraya, markuu wax ku yaboohana wuu ka baxayaa, marka uu sheekaynayana been buu waramaya, marka ay dood noqotana fujuur iyo xadgudub buu ku doodaya. Waa arrimo aad u nuqsaana, laakiin qofka mu'minka ah tilmaan umaha waxaan oo dhani. Dareenkan foosha xun iyo dhaawacan ku yimi quluubta waxa keenay iyaga oo jahli u hayo. Had iyo jeer qur-aanku waxaad arkaysaa jahliga cudurka la yidhaah, inuu marku xidhiidhinayo munaafiqnimada, marna gaalnimada uu ku xidhiidhinayo, marna macsiyada. Maxaa yeelay qofka caalimka cilmigiisa ku camal falaya waxaan ogay runtii aad iyo aad buu u dhow yahay. ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم ورميي أغادان بولاه إلي إن ربي أكوار هايو وحا سرت أي وحا كفقيا سرت ووحا نفتا دا وشي كينا يستيلا العيد بوشي النجوى فقنا هو وحا إن يار إنت قارسو كحي استيلا أفقا إستساري إلهي با غيب كوك إذن كان ورمي أو تلمامه هو دا إذن تلمام وحا لا إذن كشيغا يسفوين كنسي أو دابتانو إساقا إلا لسان إلهي بإن barayna inuu naga nabadgeliyo sifooyinka foosha xun. Dariskani halka ay noogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.